inta la xaqiijiyay 14 qof oo shacab ah ayaa ku geeriyootay qaraxani waxaana ku dhaawacmay tiro ka badan intaasii oo ku dhow ilaa 22 ruux sida ay xaqiijiyeen wasaaradda amniga iyo hay'adaha gargaarka degdegga ah ee Amin Ambulance qaraxani oo ka dhacay wadada dheer ee Makkah Al Mukarrama gaar ahaan meel ku dhow hoteelka Wehliye ayaa la sheegay in loo adeegsaday gaari walxaha qarxa laga soo buuxiyay isla markaasna halkaasii ku qarxay waxaana waqtiga qaraxa uu dhacayay ay ahayd wadadaasi mid aad u mashquul badan taasi oo markasta ay sheegeen laamaha gargaarka degdegga ee caafimaadka in tirada dhimashadu ay kordhi karto maadaama ilaa hadda ay jiraan dad laga baadi goobayo dhismayaasha hoostood kuwaasi oo la tuhmayo inay dhinteen waxyeelada ugu badan ee qaraxani waxa uu soo gaaray dad shacab aha oo fadhiyay meel meherad ah oo shaah laga cabo iyo sidoo kale wadayaal bajaaj kuwaasi oo adeegsanayay wadadan afhayeenka wasaaradda amniga Cabdicasiis Xilibaan oo warbaahinta la hadlay ayaa faahfaahin badan ka bixiyay inta ay ka ogihiin waxyeelada uu geystay qaraxani inta aan hayna ilaa iyo hadda tirada dadka Soomaaliyeed ee wax ku noqday waa 20 ruux waxayna isugu jiraan dadka dhintay ee ilaa iyo hadda aan ognahay ama aan meydadkooda tirinay waxay gaarayaan 14 ruux sida mas-uuliyiinta wasaaradda amniga ay sheegeen tirada dhimashada ayaa waxay kor u dhaafaysaa ilaa iyo 14 qof dhaawacana waa ilaa iyo 5 laakiin dad goob joogayaal Universal TV waxay u xaqiijiyeen in tirada dadka dhintay iyo kuwa dhaawacmay ay intaas ka badan tahay laakiin arinta saameynta badan keeni karta waxay tahay xilliga qaraxan uu dhacay wadadu waxay ahayd mid aad u mashquul badan taasna waxay sabab u noqotay in dadku tirada dhimashada iyo dhaawacba aan la kala saari karin waxaana jiray in gurmadka oo soo daahay ay dadka qaar ee halkan marayayba ay dadku u gurmadeen oo qaar badan oo ka mid ah markii hore halkan laga qaaday Nasser Maxamed Cabdi Universal TV Muqdisho